maanta sharaf ayay ii ahayd aniga iyo wasaaradda arrimaha dibadda safaaraddeena iyo manduubiyadeena maxaa la yiraahdaa jaamacadda carabta iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed in aynu madax ka noqonay oo aynu yeelanay shir gudoonka 6 bilood la soo dhaafay golaha wasiirada jaamacadda carabta maarishtii la soo dhaafay ayay ahayd markii ay Soomaaliya ay madax ka noqotay maxaa la yiraahdaa shirka jaamacadda carabta golihiisa wasiirada maanta oo bisha September ay 10 tahayna waxaan ku wareejiyay sida sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq oo 6 bilood soo socota shir gudoomin doona golaha wasiirada jaamacadda carabta waxyaabo badan ayaa qabsoomay jaamacadda carabta muddadii Soomaaliya ay madaxda ka ahayd sidii maanta ba lagu qirayay maxaa la yiraahdaa shirkii oo wasiirada hadloo dhamay ay tilmaameen muddadaas Soomaaliya sida fiican ay u maamuleysay shir gudoonka oo uga shaqeynaysay maaragtay soo dhawaanshaha wadamada carabta iyo iskaashigooda iyo shaqada ay jaamacadda carabtu ay la leedahay xiriirada ay la leedahay dalalka adduunka intii aan joogay waxaa jiray shirkii jaamacadda carabta iyo dalka Ruushka oo Moscow ka dhacay oo aan la shir gudoominay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxaa kaloo jiray shirar dhowr ah oo istithnaaya ama aan caadi ahayn oo iyaguna Qaahiro ka dhacay oo aan shir gudoominay kuwa looga hadlay xaaladda Falastiin iyo maaragtay maxaa la yiraahdaa iyo dalalka carabta qaarkood dhibaato ka jirtay intaas oo dhan waxaa lagu dhameeyay wada tashi isoo dhawaansho mana ay ahayn arrimo dhib yar arrimo badan oo caalamka islaamka dhibka haysta ayaa jira maanta waa looga hadlay shirki sida dhibaatooyinka jirta dadka haysta dadka iyo dalka Falastiin dhibaatooyinka haysta iyo colaadaha ka taagan dalka Liibiya Suuriya iyo Yemen marka anaga sharaf weyn ayay noo ahayd haddaanu nahay dadka matalaya ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed inaanu jaamacadda carabta madax ka ahaano golahooda wasiirada muddo 6 bilood muddo dheer ayay arintaasi aynu ka maqnayn maxfalada adduunka marka intaas aba gool loogu filan laakiin hadda waxyaabo la taaban karo jaamacadda carabta muddadan inuu madaxda Soomaaliya ka ahayd golaha wasiirada la qabtayna way jiraan maanta waa laga marxanti furay marka maanta munaasabadan waxaan u mahadnaqayaa hawlwadeenada iyo diblomaasiyiinta ka hawlgala safaaradda ahna manduubiyadda ama maaragtay maxaa la yiraahdaa kooxda noo joogta safaaradda Masar iyo jaamacadda carabta intaba oo dadaal badan ka geystay iyo taageerada aanu ka helay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha muddadii aan ka ahaa shir gudoonka golaha wasiirada jaamacadda carabta sidoo kale kaalmadii aan ka helay iyo garab istaagii aan ka helay wasiirada kale oo saaxiibada oo jaamacadda carabta dalalkooda iyo amaanada ama xogeynta ururka jaamacadda carabta marka sidaas ayay ahayd arintu waana ku faraxsanahay kaalinta aan ka geysanay hawsha jaamacadda carabtu ay qabato iyo kaalinta ay Soomaaliya uga jirto maantana go'aamadii shirka soo baxay waxa ugu weynaa in la qiray horumarka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed sameeyaan iyo in la garab istaago dhan siyaasadeed dhan amni dhan dhaqaale
intaba dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed.